عكسiga marka dhaqdhaqaaqa soo jira عكسigana galoo yaqaan buulo mareer ilaa ii qoryooli ilaa ii shabeelada hoose dhulkan hawiyaha ay salka dhigteen sanadii ugu dambeeyay oo haddana dhulka loo kulul yahay ah in macne gacanta lagu dhigo oo markay seen la qabsado ciidamada loo soo wado iyadana dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn ba ka socdo waxa la ururinaya dawladda Maryland ay si isdaba joog ah oo aan caadi ahayn saacadii ugu dambeeyay ay bilowday ururin daraawish macne cusub oo degdeg ah oo markay seen qof walba sidiisii uu daraawish ku yahay lagu soo xoojin rabo ciidamo kale oo daraawisha kuwaasoo diyaarada lagu keeni doono helikoptera diyaaradaha Ethiopia lagu soo daabulayo oo soo degi kara beeraha oo soo degi kara laamiyada oo soo degi kara meel walba iskana dhagatiri doona macnaheedu amarka hawada ee dawladda federaalka Soomaaliyeed ah macnaheedu diyaarad kama soo degi karto Baraawe iyo shabeelada hoose ee ka timaaday markayse dhanka iyo Baydhabo khatar hal la gubo ama yaan la gubin in diyaaradahaasi ay ka soo degaan iyagoo daraawish xambaarsan ay ku soo daadiyaan baabuur maba laga gaari ee xisaabta way isku timaaday ee macnaheedu iyadoo ujeedada ee ajendaha uu yahay in hawiyana ay degdeg u qabsadaan meeshan dhan walba ay ka soo galaan shabeelada hoose sidoo kale markayse Maryland iyaduna inta hawiyahan aanu macnaheedu salka soo dhigan ciidamadan inay ka gaarsiiyaan meesha loo socdo ay sii degaan waxayna u egtahay meesha la isku farasaari doono in macnaheedu ay tahay Baraawe in ay tahay aagaasi marka ka agdhow in ay tahay Buulamareer in ay tahay aaga Qoryooley aw dheegle Sibiidii Caanoole lambar konton ilaa iyo Xelwareegow ilaa iyo afka afgooye meesha lagu go'i doono idaala tuu noqon doonta haddaan wax isbedelin waa meelahaas waa meesha shidaalka ku jiro oo laysugu riiqmi doono waa meelahaasi oo hawiya iyo digil iyo mirifle ay isku baabi'in doonaan mana isdaynayaan sida muuqata waxaana taasi daliil kugu filan xildhibaanadii ka degay magaalada Baydhabo maalintii shalay ahayd uu hoggaaminayay Dr. Cabdirashiid Jilaay iyo Xasan Cabdinuur ay hoggaaminayeen iyo Senator Ayaan Eney Xaji Eney waxaan ognahay in maantay sida aad aragteen wasiirka amniga dowladda Maryland iyo madaxda dhammaantood markayse macni daraawishta Maryland oo shalay un dagaal ay gashay oo markayse macni sanka ay ku dhufatay ciidamada damuljadiid iyo daljir ee duurka ku jira shabaabka loo yaqaano markayse in ay u qudbadeeyeen taasoo qayb ka ah markayse abaabulka ciidamada la rabo in degdeg shabeelada hoose ay ugu soo daadiyaan heer Maryland ama digal iyo mirifle waxaana aad u jeedeen in Dr. Jilaay uu dhiirigelinayay ama ay dhiirigelinayeen ciidamada ballan qaadeen in xarun walba degdeg ay u gaari doonaan iyagoo aan nasan biyo aan isku shubin in markaysa iyagoo xildhibaanadii federaalka ah markaysa ciidamada iyo furinta front line-ka hadda ay taagan yihiin hadaba digil aw mirifla waxaan rabaa inaan u sheego shabeelada hoose si la idinkaga qabsadana waxaa dagaal idinkaga furmi doona dhanka iyo markaysa macnaheedu docda gobolka Hiiraan galbeedka Hiiraan dagaalba idinkaga soo furmi doona bakoolna dagaalba idinkaga soo furmi doona oo markaysa macnaheedu gobolka Bayna aagaasi buur eeylo eeylo way ku filan tahay hadii si fiican loo hubeeyo war idinkaba 40 iyo dhowr qabiil ah waxaad u qaybsantaan 40 iyo 4 aag baad u qaybsantaan waad kari ka dhaan inaad iska fiirisaan xaggana dad aad u dirtaan laakiin qashqashada xagga laydinkugu sameynayo in aanay idinka baajinin qabsashada shabeelada hoose bay iyo bakool oo la qabsada ka fiican shabeelada hoose afgooyo oo la qabsada hadii laydinka qabsada ceelashan shidaalka iyo haradan Baraawe shidaalkaasi inaad idinku saxiixdaan oo lacagta qaadataan mooyaane hadii hawii macnihi ay qabsadaan oo dhaqaalahaasi ay qaataan bay iyo bakoolna ma deganaan doontaan oo wallaahi oo billaahi oo talaahi ah lacagtaasana laydinku gumayn doonaa lacagtaasana laydinku baabi'in doonaa qeyraadkiini marka bay iyo bakool in la qabsadaa fiican inta laydinka qabsan lahaa ceelashan iyo harooyinkan Baraawe lagu gooyay afgooyay afgooye weli waxa ku jira gaas adduunka shidaal la'aan baa ka jirta gaas tamartay macnaheedu ruushka uu ku gumaysto Yurub ayaa ku jira hanti baa taala dahabna ka qaalisan marka digil aw miriflaha dagaalkii uu yimaaday tabarta waxaad in badan aad bootaysaan waxaad in badan aad dhaadaan waa isdifaacayna xisaabta haday joogta dagaalka waxaa lambar 1 ka ah Sheekh Aadan Madobe oo ah masuulka idinkugu sareeyay ee Villa Soomaaliya idin fadhiya oo la saftay beesha hawiye si dadkiisii loo qabsado iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac labadaas oo ku heshiisa
midna in state ka la geysto midna in baarlamaanka macni uu u joogo qoliyaha daljir lagana taqaluso lafta gareen iyo dawladdiisi iyo wax dhigi kara macni dadkeena u naxayna isbaaran diideyna kufsi ma ogolin macni lama talinaayo wax dhahaayo dhan shabeelado san goosanayna maya wax dhahaayo oo dhan lama ogola markaas kadibna macni ganacsatada digil aw mirifle xamar hantida kule marka maamulka laga taqaluso waxaa lagu wasi doonaa guriyahooda hantidan tirada badan ay leeyihiin maanta ay dhiibi la'yihiin hantida ilaalay u baahan tahay guriyahooda loogu dhici doonaa sidii daaroodka 91-dii daaraha loogu dhacay guriyaha laga qaatay la baabi'iyey oo markaysa waxba aan laga reebin ayaa laga dhigi doonaa haddii ilaahay uu ka raali noqdo hadduuna hadduuna ilaahay hadduu diidana waa wax kale furimaha okay si kastoo ahaataba ma arkaysa macnaheed dagaalka aad buu u badan yahay xaqiiqadana waa laga maleexdaan marka digil iyo mirifle inuu jiro iyo inuusan jirin tookadan isagay ka goodaa laakiin dagaalku sidaas u cad yahay hal midna waan sheegi lahaa digil iyo mirifleow jaamac iyo aadan madoobe roobowna daba dhig roobowna waa wasiirka boos ka dejiyaan roobow wasiir gaashaandhigga ay ka dhigaan ma arkaysa ay ka dhigaan taliyaha ciidamada xoogga sidaasay qorshaynayaan furimaha boosaaso iyo puntland iyo mailan waay waa sida aan sheegi jirnay daarood iyo digil aw mirifle in loo dhammeeyaa la rabaa dalkan boqolka sane ee soo socda in laga tirtiro ama addoomo ay noqdaan dastuur loo qoro third citizens waxa loo yaqaano muwaadinka saddexaad in laga dhigo oo xafiisyada aan kasoo agdhowaan karin tabta masaarida ay ka jirto kale waa koobito masar waay dastuurka in lagu qoro muwaadinka koowaad muwaadinka labaad muwaadinka saddexaad maantay magaalada muqdisho waxaa ka soo degay wafdi igaad ay hogaaminayso dadku aad uma oga maxay wafdigaasi u yimaadeen horta waxaa lagu sheegayay daljir iyo damuljadiid itoobiya ay la dagaashayiin haddana ninka ay soo dhoweeyeen xogeeyaha fulinta ee ma arkaysa macnihi daljir waa nin itoobiyaan ah xataa cali balcad oo mudulood u dhashay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ah uma uusan dirin fiqi isagaa aaday maxay tusaysaa marka macnihi itoobiyaanka habna waa siinaysaa xamarna waa ku soo dhoweynaysaa digil iyo mirifle iyo lafta gareenna itoobiyaanku haddii ay la macaamilaan adoo masar wata oo itoobiyaankana salaamaya oo xamar ku soo dhoweynaya yacnii waa khaa'inul waddan miya caqligaasi yaad u sheegaysaan hiraabow ama hawiyow haddii macnihii dad idinka qaadanaya ay jiraan oo digil iyo mirifle ah waa yeelkadood waa ka gudbaynaa arrintaasi waxaan u gudbaynaa marka maxay u yimaadeen wafdigan deg dega ah maanta taariikhdu waa imisa waa 16-ka bisha 9-aad 2024-ka 7-ka maxaa loo ballansanaa shirkii itoobiya iyo turkiga waxaan dhihi lahaa soomaaliya baddeenna ay ka wada hadli lahaayeen oo damuljadiid ay codsadeenba in shirkaasi macnihii itoobiya ay la fadhiistaan wareeggii ugu dambeeyey ayaa lagu ballansanaa laakiin shalay waxaan kula wadaagay xalay shirkaasi waxaa booday oo diiday qoliyaha loo yaqaana itoobiyaanka waxay dhaheen maba la fadhiisanaynaba dowladda xasan sheekh maxamuud markii hadalkaasi uu soo baxay itoobiya sidaasi ay dhahday kuna sababaysay in xasan sheekh maxamuud iyo soomaaliya masaari ay soo wadata dowladda ammaankoodana khatar ay gelinayaan maadaama sidaasi sabab ay uga dhigtay ayaa wafdigan maanta la soo diray wafdigan ayaa soo diray marka waxaa soo diray ismaaciil cumar geelle igaada yaa macnihi xafiiskeedu waa xaggee hadda yaa macnihi madaxweyne ka ah jabuuti okay jabuuti iyagaa warqadaha qorqora geelaa qora ninkan marka macnihi igaad geelaa soo diray geelle muxuu u soo diray wuxuu u soo diray ma arkayse itoobiya iyo soomaaliya macnihi wadahadalka shirka ay shiri lahaayeen ilaa soomaaliya tuugtamaysay ma ogtahay in shirkaasi uu baaqdo maxaa yeelay itoobiya markay shalay dhahday ma wada hadlayno ergay diraayeen soomaaliya ergada ay diraayeen waxaa weeye dhambaalay direen war wadahadalka aan galno soomaaliya ku tuugtamaysay xasani way tuugtamayeen itoobiyana halala dagaalay ku leeyihin iyagoo sidaa u tuugtamaaya ayuu geelo ka war helay wafdigan igaad marka isagaa soo diray wuxuu u soo diray in macnihi shirka itoobiya iyo soomaaliya la baajiyo inaanay isu imaanin maxay tahay marka casharka meeshaas uu adag yahay waay ujeeddada laga leeyay maxay tahay
ايتوبيا الصومال هدي ولا هلان معني محاضة عاية هدي سنة ولا هلنا اي سنة يشيني محاضة عاية هدي ايتوبيا الصومال ولا هلان اي هشيان ايتوبيا مشاريع بدن بي او قشاي صوماليا صوماليا مشاريع بدن بي او قشاي ايتوبيا كو احدان حسن شيقيو ايتوبيا مدي دنا ويطيل هايين ايتوبيا انك كليا هانا صومرتو لكن اساقو يعني العكسين انك عبا بدا او اقل كوميرشالان او اقل نهي بدان او اقل نهي انك عانس افقرانو انك عدرس اه وليغن مكال قورينو رقالها انك عانتان لوقليو ييسان لحظلين ايتوبيا موصبيحي يو لفتا قرين يو كوان ييسان لحظلين ماركا سيديقاها النوقبطو لولكا انك عوحل بسينينا ماركا قيل وحوكا عراريا ما داما حسن شيخن الربعين ولدقو الروبلان وصو صارو صوماليانا إن أي دجنات وديدي هاي ورب مرول با إن جيروني لديلو جيروني غاسنا إساقة دانتيس أي كجرتو وهدي إتوبيا صومالي إيه شيان دا إساقة فيلن كيسي وقبنا يميل وكا قرابتي أنشرين ونقونا يسيدي فرماجو فرماجو محوكو لدقا لقيلي تاتي فرماجو يا أبي ويس أفقرتين هشيس باي دكتين إنا لسكو حد قدبين ما أركا يسمعنيه قيلي مركا واتي ردابا يهرتاقن ويري فرماجو ولدقا لمي isagu wuxuu rabaa in dalka uu qasnaado aanu nabad helin dawlad aan la helin macnaheey Soomaaliya meel walba isaga kaliya in uu ku qaraabto aabihi Soomaaliyeed in la yiraado isaga inuu atoor ka ahaado Soomaaliya arinteed wax laga weydiyo qofkii iimaanaay inuu isaga keeno qofku diray inuu isagu diro sidaas uu doonayaa geele marka sida awgeed wabdigan maanta xamar yimaaday oo fiqi wasiirka arimaha dibadda uu soo dhaweynay aad u jeedid oo xogayaa fulinta ninka Itoobiyaanka ah hoggaaminaya oo fiqi oo garoonka ku soo dhaweynay aad u jeedid wafdigaasi geela soo diray waxayna u socdaan Soomaaliya iyo Itoobiya Soomaaliya oo toogtamayso leh wada hadalka macnaheey aan galno Itoobiya oo diidan in wada hadalkaasi Soomaaliya Itoobiya aanay wada hadlin sida lagu kala tago in sidaasi ay ka soo shaqeeyaan wafdiga igaad sidaas loo soo diray hadda waad haysaa xogta Soomaaliya intaas wax ka badan qof keen kara Soomaaliya duu jiro waxa way wajibuug waa u banaaynaa ama Facebook marka walaalayaal waa la isku maqan yahay Cabdirashid Jilla iyo wad aragteen furimaha xildhibaanada meel walba wareegaya marka waa la isalay buu irhunfa iyo dooro wixii halaabay hawsheeda ma ahan saaxiib dagaal baa la galay digil aw mirifle iyo hawiye hawiyana waxay ballan ku qaadeen inay qabsanayaan digil aw mirifle